بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أردي وبرنامج كنا تحرين نها إن كبرنا حسابة جور كستي جوب كستي وقت كستي نشوفنا إن كبرنا نه إن واحد نص كودة شيرنا فكشانس كين كودة شيرنا فكشانس كو واحد سوق هذا نحيس هذه هرة أفرت حساب فل بين حيس هذه هرة سوق هذا بريم واحد نقارن هنا إن isku maxaanada in midaynta laba faction meen qaadano waxa la composite faction iska faction of faction balada fansar ka fansar balada laba faction bay ino soo qaadayna labada faction bay ino midaynana labada faction markay ino midayno waxa ka soo saarna hal faction bay ku soo saarna faction kaliya oo labada faction uu dhismoon sidix kelinayna waxaan ku xisaabtamayna hadaba adeyo laba qodob bay ku xisaabtamayna horta labada faction waa la midaynaya hadaan tusaalahan f of x ay no like to x plus 3 g of x na ino like tahay salaahan 5x minus 1 ino like tahay and labada qodob ee ku xisaabtan san waxa weeye labada function marba midba noqonayo domainki domainka maxay inagu soo baranay markaa domainku waa inputka marna g da input noqonaysa marna maxaanada functionka f da input noqonaya ama da xarfaha la isticmaali karaa marna functionka hore inputkii noqonaya marna functionka dambe noqonaya maxay input kii noqonaya output kuma kasta wax noqonaya labada function isku darkoodii noqonaya bal ma kana soo qaata kale ee waxaan haysanaa halka aan ku haysanaa f of g of x plus salaalay no wiiti akhyaare wax halka arday ila eegtaan imka keeba noqonaya domain kii halka waxaan waxay noo yaal f of x bay noo taal halkii f of x taalim xandigna g of x sadalade domain ku waa g of x function ka g da gabi ahaan bay intaynu qaadno ayuun baynu halka x taala dhigana waayo halka x taala way naga g of x dhignaydeed intaas markaa wuxuun baynu laagtahay baan oranayaa waa 2x halka maxaan dhigaa 5x minus 1 baan oranayaa balas 3 labadii function ee la oranayay f of g of x wuxuu inoo leeyahay 2 times 5x waa 10x 2 times minus 1 waa minus 2 balas 3 labadana kala go'aya waa 10x balas 1 labadii function waan midayna output-kii soo baxay waa markaa waa 10x balas 1 ama waa image-ka maxaan dhahday function-kan ee labadan laba function-ka isku dalay image-koodii buu noqonayaa kan maxaan dhahday bir image-kiisu labadan buu kan noqonayaa saasoo kale markaa hadaan imika soo reesina ka warrama g da dan soo reesina ka warrama markaa g of f of x imika yaa domainkii function-kii f ba domainkii function-ka f intaan soo qaadano unbaynu meel kasto x taalo aynu dhiganaa eegad hore function-ka f taan soo qaadanaya function-ka f tid gebi hama soo qaadana halkaa x taalo unbaynu dhiganaa then waxa la leeyahay f of g of x soo ma meel function-kii g du waa kan waxaanayaa 5 haye function-kana domainkii ama input-kii soo qaado halkan dhig deedna waxaanayaa waa 2x plus 3 halka x taalo unbaan function ka dhigay 1 kii sidiisi buu noogu yaalaa deedna waxaan leenaa f of g of x is equal to 5 times waa 10x 5 times 3 waa 15 markaana maxaa yaala minus 1 labadan waa like terms way kala go'ayaan maxaa soo baxaya 10x plus 14 labada function isku darkooda hadii la kala horeysiiyana dee wax kala duwan ba soo baxay goortay isku mid noqonaya waa marka labada function same yihiin buu noqonaya halkaa waxaan ku baranay marka halkaa waxaan ku baranay labada function sidee baa la isugu daraya arday ma samayn sawirada hadda waa shaqada bilaaw yeen ka halkaa waxaan ugu talagay fahamkii guud ban taa ugu talagay kulli arday badan inay fahmeen oo dee labada asal isku daray inay fahmeen baa laakiin ayay fiican ka muuqata laakiin waxaan sameynayaa tusaalayaasha indhi kala hadba kaale kan maxaa la leeyahay f of x wuxuu leeyahay baa la leeyahay 4x plus 3 g of x na maxaynu leeyahay 2x 5 baa leenayri f of g of x imika labada function keeba domainkii keeba maxay noqonaya domainkii de g da domainkii function ka g da gabi ahaan bay intaydu qaadno oo bay x ta dhigaynaa waa yahay slash koobaad eedeeda f of x waxaan haysanaa 4x plus 3 haysanaa g of x na waxaynu haysanaa
to explain هاي السنة. سو انت ما يسمعش واحد دول إن هذا بقى إيه واحد ربنا إيه إن الله ودي فكشن يسكتها وريار إن كيف دومين كنا فاهمين ديو فكش بير دومين كي فكشن كان جيزو بين السوق هذا نا كأجس إن كأفتا هم بين ميل كستريك ستالها كازو من دكان نا ده ده فكشن كأفتا هو هاي و four كان سوقا برتاديك مكا و two x بلاس three بلاس three. فور تايم ستوغا سوام هاي و 8x بين غونيسا بلاس 3 لبدو دي وي اسكو تجينو ميد كريم اللي دوت كريم وين مدوبين لبدو دي ولا يفكشن وين مدوبين حتى راح ابدا بي بقى الله صعوتا وحل السو الرئيسي امك جي اوف اف اوف اكس هي اللي بدي ولا جي اوف اف اوف explain كل اللي بدي واحد يكتن كيف دومين كيف كيف نقول يا محي دومين كنا نقول يا كنا دومين كنا نقول يا مك اف تا دومين كنا نقول سو اف تجيبي هم بين تي نقاطنا هم بين هالك هاكو بديرنا بس ثابا يندو كنا واي هالك يجي وفق استالي محي يلا اف فوكس بدينا ثابا هالك يجي وفق استالي اف فوكس بدينا ثابا ما كان هنا يا تو تايمز وارمي فكشك كاسن سوق هذه جيبي هم بكاو سوق هذه واحد هنا يا فور اكس بلاس تري انت اسمع هنا لك تمكا انت زي واحد لك تاي 2 تايمز 4 اكس وين مسا و 8 اكس وين 2 تايمز 3 و 6 وين لابدي فاكشن مركنا وحوين اف تا دوين جي دا دومين كاهي مركنا اف تا دومين كاهي وحن صوب حينا و اوتبوت كيوا لابدي فاكشن اسكو در كوغي بيان سؤاشين اللاباد هدبا waxa la leeyahay ardayo f of x waxa la eegtay baa la yiri x square halka g of x la ka leegtay 2x plus 3 2x plus 3 inaga maxaa la doonayaa f of g of x labada keeba horay f tiba horaysa g dina way dambaysaa keeba noqonaya hadba domainkii markaa the g da domain kin qonays function kan g da gabi ahaan ba intay u qaadno baynu barta x soo taalo ku bedelayna x timahay noqoto jibeer bay noqoto deena x tamar deenu jibeer noqoto qiimaha lagu bedelana uu jibeer maya marka okay intaas marka waxa ino leegtay baan oranaya halka waxaan ku bedelanaya 2x plus 3 into whole square why function kan input key dena gibi hambaynteen soo qaadnaa barta dhigayna hadaba kana laba jeer isku dhufanayna ardayda iyadoo halkii ay joogto laba jeer baan isku dhufan karnaa waan fidin karnaa bal hadaba iyadoo halkii ay joogtaan isku dhufanay kale ee 2x ma laba jeer isku dhufanay 2x laba jeer isku dhufanay 2 laba jeer isku dhufanay 4 x laba jeer isku dhufanay 2x square 3 laba jeer isku dhufanay 3 times 3 waa maxay waa 9 weeyaan balaas laba oo isku dhufanay 3 times 2 soo maxay waa 6 6 sig sig snola ban laba laba ku dhufta wala biyo toban ay isna ina labadii function markay isku darno intaas ay no soo baxay hadii aad baantiin arday xaga faham ka inaad maxaan lahaa xafida sidii kula taatana waxaan oo yahay 2x plus 3 qaab kan isku dhufanay dad ii fahmi wayda waxa la eegtan oo laba jeer baan intan isku dhufanayna waa 2x plus 3 oo laba jeer la isku dhuftay waa 2x plus 3 oo laba jeer la isku dhuftay intaas marka waxa la eegtay 2x times 2x waa maxay waa 4x square weeyaan 2x times 3 waa maxay waa 6x weeyaan inta maysa hadana 3 giba labada ma ku baxay 3 times 2x waa maxay waa 6x weeyaan 3 times 3 waa maxay waa 9 weeyaan marka 9 ki waa haysana 4x square waa haysana 12 ka dhaxay ku kayin 6 6 uga 6 6 6 uga sugeeyay waa 12 hadda ina markaan raadho 2 times 3 waa 6 6 oo inuu laba ku sii dhufan laba laabnaa way inuu helaa marka een inta waxay noo soo halka waxay naga soo baxay aakhirka f of g of x wuxuu inoo leeyahay 4 x square plus 12 x plus 9 een labada function oo inuu midaynay
فاكشن كوادراتيكا ايي نو سو باهي ان وحين هدا مركا محنا هدا كدي وحين مركا بران دونا ايفالويتينغ اوف كومبوزيت فاكشنز كي او مركا لبدا فاكشن اسكو سو دارنا قيمه يوبين كوبدرينا اف اف جي اوف 3 اف اف جي اوف 5 اف ساس كان نردون ان شاء الله لكن حسيت ان وحن كودالاليا ان كودالينا ان ارضي فهمو how we combine two different factions to become one faction wuxuu baad eegana san hadii ay ilaado faction ka hore iyo faction ka dambe kaba dhominkii hadii magalana say geofix dhominkii yahay geofix spot soo qaadanay meel kasto ay ayga soo taan f dhigasa hadii f dhominkii tahayna faction ka f tumad soo qaadan meel kasto ayga soo taan badka g dhigasa labada faction sasa ku midoobay hadii la ilaado een insha Allah inteena barlo miska ugu yahay hawlowga dambaro ee noo iman doono een xisada xisteegta insha Allah taala waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iideysateen wadaadada saaxiibadeena la wadaateen assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.